محمد iyo بشير ku soo dhawaada idaacadda بي بي سي da waxaan marka hore idin weydiinayaa mashruuciina bal noo sharaxa waxa uu yahay bashiir aan ku bilaabaya bashiir mashruucaana sidiisa waa quudinta dadka saboolka ah oo degan dalkii hooyo oo aan cidna u maqneyn ceelna u qodneyn dad sabool ah oo dibadda loo jirin dad sabool ah oo bisha ramadaanka ay ku tahay mid culus oo aysan ka bixi karin haddaan la caawili karin marka see lacagta u aruurisaan qaabka qaabcenkee ayaad lacagtan isugu soo aruurisaan ood rabtaan dadka inaad ku caawisaan sanadkan lacagta waxaan u aruurinaa face to face annagoo kasoo horjeedno qofka lacagtana siinaya uga qaadna dariiqa waxaan uga qaadnaa telefoonka waxaan uga qaadnaa online waxaan leenahay GoFundMe account waxaan ku leenahay internetka ilaa hadda waxaa noo soo dhacday lacag gaaraysa 3,725 maamul ahaan see u wadaan mashruucan marka yaa madax ka ah qaabka isugu xirantiin sidaa u shaqaysaan bal wax nooga sharax maxamayahay for example waa adeegi aniga waxaan ahay adeegi wadan kasta wuxuu leeyahay danjiri daryeela danta walaal afuri for example dalka ingiriiska waxaa danjiri nooga ah london shina guhaad aniga maxamayahay maanta kula joogna b b c waxaan ahay adeegayaal waatay maxamed aan markaan aadaya maxamed say ku aamintaan dadka lacagta aad u dirtaan qaabka ay ku gaarto horta waa marka wareysa waxaan aad u salaamayaa b b c shaqaaleeda anagoo ugu faraxsanna maanta kamid noqono dadkii maanta la wareysanay walaal afuri haddaa usoo jeeda su-aashaada annagu masaakiinka waxaanu ka helnaa dalka sadaqda dhiiba dadka sadaqda dhiiba bandhigi baan keliya lacag qaarkood waxayna siiyaan maskiin maskiinka wajiyo badan aanu ku helnaa mararka qaarkood waxaanu la xiriirnaa danjiriyaasha loo fadhiyo dalka hooyo maskiinka aan wax siinano maskiin aan dibad loo jirin telefon aan haysano sometime mararka qaarkood marka way adag tahay in qof halkan joogo lacag dhiibi xataa inuu maskiin nasiiyo aan telefon haysanin waa jiran kuu nasiiyo kuu telefon haysana kuwa kale badana waxaan ka helnaa danjiriyaashana noo fadhiya dalka hooyo kuwaasoo ag jooga og baahida maskiinka uu qabo waa maskiin aan dibad loo jirin dabna u shidneyn oo cidna u maqneyn waa tahay marka lacagta aad aruurisaan meeqay gaartaa marka laysku daro isku darkeeda sanadkii horeo kale imisaa hesheen wallaahi sidaa ka warqabtay horta walaal afuri waxay bilaabatay 2013 bilaabatay sanadkii afraad aad ku jirnaa ilaahay ka sokow waxaa maadaas leh dadkii barnaamijkan howlgeliyey dhiirigeliyey ilaaha heerka hadda mareyso gaarsiiyey sanadka ugu dambeysay anoo su-aasha qeybaha kale aan u dhaafi doono adeega bashiir sanadka ugu dambeysay lacagta aan qabanay oo aan dirnay waxay ahayd 86 oo dollar sanadkan maxaa rajaynaysaa intaasoo ka badan yahay haddii wax lala qabtaan umada soomaaliyeed waxaan ku darsan lahaa aan ku dhigeyna sanadkan wuxuu yahay iyo isbaraarujinteer ayaa waxay tahay niyo annaga daa soomaalinaha isku sii uwada soconnaa kaina wax haysta iyo ka wax haysan laakiin isku sii uma afurno annaga waxaa laga yaaba inaan joos ku afurno oo aan dhahno war xali briisa xajidii karisay caawa inay baastii kariso inaan dhahno xali burban ku afuro waana maanta sabuus ku afuro laakiin kuwa badan baa jira aan haysan xataa biyaha ay ku afuri lahayeen marka waxaan jeclaan lahaa marka inay taas accountable noqoto waxaan ku xisaabtanno ay noqoto oo aan ka bakaynin maxaarada walaalka soomaaliyeed ee aan haysan wax ku afuro bishaan ku jirin waa bishii ugu sadaqada macaneed sadaqada ugu ajarka badanna bishan ayuu rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay marka waxaa baxsato ayaa kaa horeeya dharka aa wadato iyo cuntada maanta cunaysid iyo xaaska iyo caruurta inta baal kale wadaysa dunida waa tahay bashiir aan usoo laabanaya bashiir waa badan tihiin walaal afuri meelo badan oo caalamkan ka aragnaa se isugu xiran tihiin ma dallad isku xiranaatiin mise qof walbaba si gaar ahaaneed ayuu hawsha u wadaa waxaan ka faa'iidaysanaa barta internetka la dhaho facebook waxaan kaloo ka faa'iidaysanaa qol annaga aan leenahay oo la dhaho walaal afuri 2016 oo international annaga naga dhexeeya qolkaas waxaa isku dhaafsanaa ra'yiga waxaan isku dhaafsanaa talada marmar waxaanisku weydaarsanaa khatarta nooga imaan karto sadaqadii annaga aan dhiibnay inaan nalaga boobo way dhacdaa in dad iska dhigaya masaakiin ay nala soo xiriiraan qaarkood saaxiib nala noqdaan ay dhahaan waxaan joogaa yeman xabad baa korkii ka dhaceyso waxaan baabur ku raac ma haysto dad noo soo diraaya masuuro naxdin leh
oo ka faa'iideysanayo baaldiga lacagta anaga noogu jirta inay naga daadsadaan way dhacdaa. Dadka xataa sadaqada dhiibaayo ma dhici karto in qof ii dhiibo aniga shan baan haddana igu soo noqdo galabtii oo dhaho laba miskiinaa jooga buuro buurta ma soconayso laba boqol oo dollar aniga mad u diraayo soomaaliya qof aniga shan baan ii dhiiba ma ihi maxamed ma aha walaal furi ma aha dhigo oo ka qaado waa dhigo oo sii. Waa tahay Bashiir, maxaa kula talinaysaa marka soomaalida qurbaha joogta ee ilaahay wax u dhiibay ood ugu baaqi lahayd? soomaalida qurbaha joogto bisha ramadaanka oo muslimka ah kulligood muslim yihiin waxaan u sheegayaa inay laba waxyaalood kala saaraan. Sidii dalka u burburay muddo labaatan iyo shan sana laga joogaa, lacagta aan u direyno dalkii hooyo iyo tan sadaqada ramadaanka inay isaga qaldamin. Waad ogtahay dalka ma leh dakhli badan dadka joogo iyaga ay ku shaqaystaan oo jaabkooda soo gala. Waxaa kabo gabadha joogto Minnesota, gabadha joogto Toronto, gabadha joogto London, dumarka u kacay dalka oo bixiyo deeqda saxda ah intaasoo milyan xawaaladaha maanta waxay ku dhismeen lacagta dumarka ay diraan. Lacagtaas waxaa la dhahaa qaraabadaada quudi, ma aha sadaqo weyn oo maarkino maxala muxuu ahay ajirkeeda culus yahay, waayo dadkii adiga tabaaleysnaa oo adiga walaalaha ahaa unbaad lacag siinaysaa cid kale lacag ma siinaysa. Laakiin tan anaga arurinaa waxaa waaye maskiin aan ana ka aqoonin oo nagu heyb ahayn, nala joogin gobolkan ku dhalanay ka imaanin, aan aqoonin meeluu joogo, oo cod lahayn, qaarkood telefoon lahayn, qaarkood waalin yihiin oo ku jiraan xeryo maxalamaay oo dadka waalidae degan yihiin. Marka lacagta qofka uu dhiibaayo uu geenayo xawaalada tobanka baan u diraayo waxaawaaye walaalkiisa uu dirooyaa uma dirooyo maxala muxuu ahay walaal afuri. Laakiin tan walaal afuri ee dirayso waxaa waaye mid laga qaaday asaga oo la siiyay qof labadeenaba aan aqoon u lahayn. Waa tahay maxamed, ayaan kusoo gabagabeynaya maxamed, nooga waran dadka jooga halka aad sadaqada geynaysaan, dadkaasi maxaad iyagana u sheegi lahaydeen maadaama aad lacagtan kasoo aruurisaan soomaalida qurbaha joogta? Annaga kulley dad isku wada duun baana sidan kuu sheegay adeega Bashiir, jiraha noo jooga Soomaaliya iyo adeegayaasha jooga dibadda iyo kuwa dalgudiisa joogaba, waxaannaga wada dhexsinaan wada shaqeyno oo aan kuwada shaqeyno sidaan ku heshiinay oo ah maskiinka aan maskiinka u naqaan inuu gaarsiiyo u gaarsiiyo si hufnaan ku jirto, si aan agar lahayn, sida annaga u istaagno oo qoraxda iyo milicda u taagannahay inuu asna uu istaago oo u gaarsiiyo gacantii u baahneed ee loogu talagalay. Dabcan waa khaladaad wuu iman karaa, laakiin so far ma arkin wax khalada oo yimaada oo aan gudeena ka yimaada oo ah in lacag la gaarsiiyo gacan aan u baahneen aan u mudneen in la gaarsiiyo. Marka waxaan ku boorin lahaa dadaalkooda inay kordhiyaan in miskiinka u baahan inuu wax helo gaarsiiyo lacagta laga soo diro dibadaha. aad baad mahadsan tahay Maxamed Yaxye iyo Bashiir Ciise, waana ku mahadsantihiin BBC daad maanta nagu soo booqateen. Hal su-aal hadaan ku weydiiyo, maantana su-aal baan weydiinaysay, horta ma ku weydiin karaa su-aal? Si fiican. Okay, haddaanuna walaal afuri, su-aasha aan qabo xataa bal maxaa adinka BBC ahaan aad maanta ugu talagashaan inaad walaal afuri aad wax saan? Maxamed waa igu soo boosiisi, laakiin jaakad waa inaan ka soo bixiya waladkeyga ku shubaan. Su-aashaas intaas su-aashaas aan weydiin lahaa anigana. Laakiin hadda ramadaanka maanta waa 12 waaye, berri waa 13. 12 maalmood ugu horreysay waxaan gacanteena soo geshay lacag 28,510. Lacagtaas waxaa ka arkaysaa bartilmaameedkeena Facebook, qofka aaday, qofka diraayo, iyo meesha laga qaatay. qofkii shakiga qabo oo anaga la siiyo deeq oo 100 ilaa 100 dhaafeyso oo wixi karaa miskiinka oo dhihi karaa lacag mia haysheshalay yaa kuu soo diri. miskiinka anaga lacagtan u dirino ma sawirino, kuma soo muuqaal kama sameyno, lacagtana ma qof kuma marino, si siwaani saali ah ayay jeebkiisa u gasha. ugu dambeysa ku dir lahaa cismaa waxay tahay hadaa darasi siiso annaga lacagta aan qaadno ma aha lacag aan qaadno bishan oo dhan oo aan dabaadka bishaan dirno. lacagta maanta la qaado la caawa waa dirnaa birito miskiinka oo afil uridi berin waxaan qaadana lacag cusub oo saadan lagu afilo. marka hawshan saas weeye, kowtoon bilna waa nasana, hal bilan baa shaqeynaa, saas bilna waxaan ku faraxsanaa iyadaa kale inay nagu caawiyaan nagala taagiyiin. aad baa umaadsantihiin Maxamed iyo Bashiir. aad baa umaadsantihiin.